subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo maanta dhegaysto doonto dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya galmudug oo faahfaahin ka bixisay shuruudo la sheegay inay ku xirtay ka qaybgalka shir dhowaan ka furmaya magaalada muqdisho dowladda federaalka soomaaliya oo sheegtay in maanta dalka la keeni doono tallaalka COVID-19 xilli xanuunka korona ay dad badan ugu geeriyoodeen dalka al-shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada luuq ee gobolka gedo jubbaland oo ka hadashay kalluun ku soo caariyay xeebaha deegaanada maamulkaasi oo la sheegay in la sumeeyey iyo 45 maalin kadib dadkii ugu badnaa oo xalay lagu dilay dalka Myanmar Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store-ka Premier Wallet waa subaxnimo isniin ah taariikhdu waxay ku beegan tahay 15ka bisha 3aad sanadka 2022 warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa wariyahan Amal Yusuf Macallin Ali Ibrahim Abdullahi Suhaifa aad baad u mahadsan tahay mar kale subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhameystiran maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa maanta dhageysan doonta dacwada muranka badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya 15ka bisha Maaj oo ku beegan maanta oo isniin ah waxaa lagu wadaa in xarunta dhexe ee maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay ka bilaabato dhageysiga kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya sida ku cad jadwalka kiiskaas oo kol hore ka soo baxay maxkamadda Kenya ayaa isaga baxday dacwada badda ee kala dhexeysa Soomaaliya sida saacadihii la soo dhaafay uu baahiyay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay dalkaas xeerlaliyaha guud ee Kenya ayaa ka qayb gal la'aanta dhageysiga kiiskaas u sababay cudurka coronavirus qareenadooda oo aan meel isugu iman karin cudurkaas dartiis maxkamadda oo ku gacan seertay dalabkoodii ahaa in la siiyo waqti dheeraad ah oo ay isku soo diyaariyaan iyo qodobo kale hayeeshe isniinta maanta ah oo taariikhdu ay tahay 15ka bisha Maarso ayay maxkamadda gudageli doontaa hoosheeda kiiskan waxaana la dhageysan doonaa garabka jooga ee Soomaaliya sida sharci yaqaano arintan wax laga weydiiyay ay sheegeen qareeno heer caalami ah oo ka hadlay arintan ayaa sheegay in maxkamadda ay awood u leedahay xukunka kiiskan iyaga oo na qaarkood tusaale u soo qaatay kiis sidan oo kale oo dhaxmaray dowladaha Shiinaha iyo Filipiin kaas oo Shiinaha ku kaliftay inuu isaga bax diiwaanka maxkamadda balse ICJ markii ay dhageysatay kiiskaas ay u xukuntay Filipiin siyaasiinta Kenya iyo xitaa kuwa Soomaalikiyaanka ah ayaa ka midaysan qadiyadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya halka si taal la mid ah bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay muujinayaan garab istaag qaranimadooda iyo diidmo adag oo ay ugu hortagayaan damaca Kenya ay ku doonayso badda Soomaaliyeed sidoo kale Kenya ayaa doonaysa in kiiskan lagu xaliyo afgarasho darisnimo iyo walaalnimo dhexmarta iyaga iyo Soomaaliya sida marar badan ay sheegeen madaxda kala duwan ee dalkaas isku dayaasi Kenya ee mararka badan waxay la kaashatay midowga Afrika hayeeshee xukuumadda Muqdisho ayaa diiday isku day walba oo wadahadal dhanka badda ah ee la yeelato dhigeeda Nairobi Cali Ibrahim waa Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay dowlad goboleedka galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyay shuruudo la sheegay inay ku xirto ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Muqdisho Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug Axmed Shireef Falaqli ayaa keenin waxay wax ka weydiisay hadii ay jiraan shuruudo ay galmudug ku xirtay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada lagu wado in ay ku yeeshaan xirada xaalane oo ay degan yihiin xubnaha beesha caalamka wasiir Falaqli ayaa sheegay in galmudug ka ahaan ay qabaan in Soomaalidu ay kaligeed wada hadasho oo aan loo dhixin sida daraadin ay doonayaan in shirka soo socda ay martigeliso dowladda federaalka ama mid ka mid ah maamul goboleedyada ee shirkaas ee ka dhacay ee waxaan ku lahaa magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay ilaansay madaxweynaha u yeelay maamul goboleedyada ee si loo dhimaystiro ee shirkii duusabeed ee afar ee wixii qabya ka aha iyo qodobadii baydabo ee laga soo gaaray in ayagana la iska arko
madaxda madaxweynaha iyagu la safar shaqo u jira wadanka Turkiga waan iman doonaa hadii Allaah uu dalay ogolaado ee albaabka siyaasadeed ee galbeedna waxa weeyaan meeshi baa Soomaali looga shaqeynayo sida aan wayahan baa la xiga bartay waa wax waa hawey wax soo ku xilmayna waa iimaanka urgudna waxa noqday dadka mid xal ka dhacay ee moogeyn waxa lagu nahay madaxweynayaasha dublin iyo gudleen ayaa haga amni awgisha ay yiraahdeen amni kuma qabno inaan magaalada dhex degno oo dhinaca ciidamada ama soo joogan ayaan amni ku yeelna sidoo kale dadka adigaa in arintaas ay loo lugulaado xalashaasi ay kulay madaxdaas u tageen taasi shirku iyo ciidamada soo shirka dawladda federaalka ay ku soo kiisay dalku dawlad buuleed dawladda u yartayda shirku doomiyaha Soomaaliyeena haa waa dhaaftay heer ciidada shisheeyo oo goobta uu noqdo oo hoggaamiyo marka maxaan ku raadaa lagu dheeleenay maamul goboleedyada sidoo kale wargiyo soo yeeri ay wax u dhaceen ayaa ama shirka loo qabanay maamul baacsuu ama dawladda dhexe asuuysa haddana goobasha dawladda dhexe dawladda dhexe ayaa shirkaasi idinaysa gudoomiso sharci wareega nadaam kulayaa marka sidaas weeyso lagu shaqeynayo ee qof kasta oo Soomaaliya dareeyada ugu hadlayso inay urgud ka noqono ee siyaasadaha waxa aaminsanahay Soomaaliya Soomaali baale Soomaalidu dareeyada ayada dhameysanaysa cid u yareeyay salaamale isku gudoomiyaha Soomaaliya dawladdeeda ama dawladda ay leedahay madaxda maamulada Jubaland iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyadoo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay Turkiga ku maqan yihiin lama oga sida uu qabsoomi doono shirka ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee la qorsheeyay in uu ka dhaco xirada xalane ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigay ciidamada xoog ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gado Cabdimajiid Abbas aadan ayaa soo waramay faafahinta dheerada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gado waxaana markaas la soo sheegayaa halkaasii inuu ka dhacay dagaal u dhaxaya labada dhinac walow ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan goob joogayaal ku sugan goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa waxay markaasii soo warinayaan in halkaasii dhinacyada isku adeegsadeen hubka garandooriga u dhaca waxaana markaasi xaaladu ay saaka tahay mid degan inkastoo ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku sugan degmada Luuq ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo guud ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa la soo warinayaa in weerarka ay ku qaadeen halkaasi looga dilay tiro dagaalamayaal ah waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku sugan degmada Luuq ay noo sheegeen in tiro dagaalamayaal ah oo ay tiradoodu gaaraysa ku dhawaad 5 xubnood ay ku dileen weerarka ay ku soo qaadeen saldhigga ay ciidamada dawladda ku leeyihiin halkaasii Al-Shabaab ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin weerarka ay ku qaadeen halkaasii iyo tirada ay ciidanka dawladda Soomaaliya uga dileen balse goob joogayaal ayaa wax ay sheegeen in dagaal saacado badan qaatay oo halkaasii ka socday dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadeey qaybo ka mid ah gobolka Gado oo xilligan markaasii abaar baxsan ay ka jirto waxaana ilaa iyo hadda aanu jirin faahfaahinno kale oo ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada dawladda Soomaaliya oo ah in ay weerarkaasi ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab Cabdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo Muqdisho hadaan u soo laabanana dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta dalka la keeni doono talaalka COVID-19 xilli xanuunka corona ay dad badan u geeriyoonayaan gudaha dalka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan xilli dhibaatada ka dhalatay cudurka COVID-19 ay la daala dhacayaan bulshada Soomaaliyeed dad badan ay ugu dhimanayaan cudurka COVID-19 gobolada dalka Wasaaradda Caafimaadkana ay sheegtay in cudurkaana uu yahay mid halis ah oo ka duwankii hore saameynta ka dhalatayna uu saameeyay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa Wasaaradda Caafimaadku waxay sheegtay in cudurka COVID-19 talaalkiisa maanta isniin uu soo gaaray dalka sida ay ku shaacisay barta internetka ay ku leedahay wasaaradda ee lagu faafiyo wararka ku saleysan cudurka COVID-19 Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayso xog ku saabsan talaalka cudurka COVID-19 oo la filayo in maanta isniin la soo gaarsiiyo dalka sida ay sheegtay wasaaradda
cudurka COVID-19 ayaa waxaa maalintii u dhintay dad ku dhow 10 qof kuwaas oo ku kala sugan gobolada dalka sida ay wasaaradda shaaciiso maalintiiba si kastaba cudurka COVID-19 ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemay gobolada dalka iyadoo cudurkan uu yahay mid halis ah oo ka daran cudurkii hore ee COVID-19 wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalintiiba waxa ay soo bandhigtay cudurka COVID-19 inta qof ee laga helay iyo inta qof ee u dhimatay cudurkaasi waxayna sidoo kale soo bandhigtaa inta ka bogsootay cudurka COVID-19 Farxaan mahadsani dul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay kaloon ku soo caariyay xeebaha deegaanada maamulkaasi oo la sheegay in la sumeeyay markale Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland Ibrahim Xasan Cabdi Bajuun oo shir jiraa'id ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa beeniyay warar maalmihii dambe lagu baahiyay warbaahinta iyo baraha bulshada taasi oo ah in kalluunka Kismaayo gaar ahaan xeebaha ay xilligan soo caariyeen kadib markii ay la sheegay in dowladda Kenya ay sumeysay Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland Ibrahim Xasan Cabdi Bajuun ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin warar waxba kama jiraan taasi oo xilligan uu sheegay in kalluunka xilligan lagu arkay inay xeebaha Kismaayo ku soo caariyeen ay yihiin kuwa aan xilligan u dulqaadan karin kulaylaha ba'an ee xilligan ka jira deegaanada Jubbaland baraha bulshada baan ayaa maandan laga wadahay taas waxaan oran lahayn arintaas waa arin been salna lahayn sababtoo ah xilliyadan markii la gaaro horta kalluunka ay sheegayeen horta waa kashiita badeedna lama cuno kashi dabadeedka naftirkiisa waxa ciirsada xilliyada markii la gaaro libax badeedka ciirsada oo cuna marka kaluun soo daatay oo leeyahay kaluun waa soo sumiye kaluun badan baas waxa kaluunka soo daatay gabiga haddii isku tiitriyeeno 20 xabo mar dhamo waa kashi dabadeed xilliyada hadii la gaaro bisha marso iyo bisha abril kulaylaha markii mid roobka yiraadaan kashi dabadeedka kaluunka yaryar naqaska ku xirma waxa weeyd oksijiinka ku yar kaluunka yaryari aan oksijiinka ku yar iyo kashiita badeedka ayaa soo caariyay ordhinta marka kaluunka la sheegay in la sumeeyo kaluun la sumeeyo ma jiro Kenya waxay sumeysanayna ma jirto kaluun hadii la sumeeyo kashiita badeed iyo kaluunka yar kali ma soo dhicin kaluunka oo dhan inta nooc kaluunka hal milyan way ka badan inta nooc kul way soo caarin lahayn Hadalka wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo qeyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland Ibrahim Xasan Cabdi Bajuun ayaa waxa uu ku soo adeeyay kadib markii maalmo ka hor xeebaha magaalada Kismaayo lagu arkay kalluun aad u tiro badan kuwaasi oo ku soo caariyay xeebaha Kismaayo Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo Wali waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho ayuu idin kaga imaanaya ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro kale ay ku dhaawacmeen kadib markii dagaal dhex maray dibad baxyaal caraysan iyo laamaha amaanka ee dalka Myanmar habeenkii xalay inka badan 38 qof ayaa dhimatay labadii maalin ee la soo dhaafay waxaa si xalay ay mushaqadu ka dhacday magaalada Yangon oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi ciidamada dhankooda waxay sheegeen in dibad baxayaasha qaarkood ay ku hubaysnaayeen mindiyo kuwaasoo doonayay inay weeraraan ciidamada warar kale oo soo baxay ayaa iyana waxay sheegayaan in ciidamadu ay rasaas ooda uga qaadeen kadib markay ku soo dhawaadeen banaanbaxayaashii gudaha warkii subaxnimo KNN saaka kala socoteen wanaagaynta